kama doonayno wiilashayda halka lagu qaldo halka ku jirana dibashadooda ma doonayno kuwa iyagu inay dhintaanna ma doonayno Kenya darisnimo ka rabnaa walaaltinimo aan ka rabnaa wada noolaashaan ka rabnaa shacabkeeda sidoo u cabanahayay oo shala qoraxda u taagnaa oo dagaalka u diidayay oo dhibaatada u diidayay ay dawladoodu wado yaan anaguna ku taageeraynaa oo aan rabnaa dhanka iyaga inaan u sheegno inaan doonayno nabad iyo walaaltinimo laakiin qaran kasta oo jira ma ogolo mana aqbali karo in qaranka kale dariskiisa uu ku aasaaso jamhad intuu gudihiisa dhigo uu qalabeeyo taana uu ku doonayo mar kale inuu ku soo weeraro dhul uusan isagu shaqo ku lahayn waxaan rabnaa inaan u sheegno dadka reer Buulaxaawo qaranka Soomaaliyeed isku filnaashu jooga uu ku difaaci karo ciidiisa iyo calankiisa taas warwar loogama qabo cid jamhadaha xuduudo kale dalal lagu soo aasaasayna ma qabsan karto dalkanaga mana ka aqbalayna mana yeeli doono mana laga filaayo dadka inay soo gaaraan waxaan rabnaa inaan idin sheegno dawladdaas aan dariska nahay waxaan u sheegaynaa inay xoradaas jamhadeed meesha ka xirto boos oogama bannaano midaan ku dirirna hadda ma bannaano intaasoo sanaan darisnimo iyo walaaltinimo ku noolayn waxaan ugu baaqaynaa darisnimo iyo walaaltinimo jamhadaas iyo wiilasha la khalday oo kuweena ah ayaguna waxaan leenahay dalkiina iyo dadkiina cafis idin wada waa idin baahan yahay imaada idina geeri ma rabto idinkuna tiina la dooni maayo laakiin qalad ha ku dhimanina ninka inta qori soo qaatay wadan shisheeye soo raacay doonayo wadankayga xabad ku ridayaale ma filaayo inuu guul qaadayo laakiin waxaan leenahay qalabka inta leeg ka soo laabta dawladdiina waydan rabtaa dalkiina waydan rabaa mid kale Soomaaliya way ka baxday xilligii qof kasto darisa wuxuu rabo ku sameyn jiray way dhaaftay saa ula socda ma aha meel iska bannaan ma aha meel iska furan oo qof walba waxa uu rabo